maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta la hadlay isla markaana ka kala socday gobolada Murada Jeex, Togdheer, Gabeel iyo Awdal ayaa ka biyadiiday qaabkii wasaaradda waxbarashada u qaybisay deeqdii waxbarasho ee ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka Itoobiya ay siisay Soomaaliland. Waxaanay saddex mas'uul oo ku hadlay afka maamulayaasha iyo mas'uuliyiinta iskuulada gaarka loo leeyahay sheegeen isla markaana cadeeyeen in wasaaradda waxbarashadu ay jabisay kamid ah xeerarka Soomaaliland. Waxaanay yiraahdeen maamulayaashani haddii aanu nahay dugsiyada gaarka ah ee dalka, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, xisbiyada qaranka iyo bulsho weynta reer Soomaaliland in aanu nahay muwaadiniin kaalin muuqata kaga jira horumarka iyo shaqo abuurka dalka. Waxaanu waxbarnaa ardayda ugu badan ee dalka wax ka barata, iyadoo ay sidaa tahay sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaaraysa 450 arday sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqda waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Waxaanu si cabasho ka qabnaa xeer cusub oo dhowaan wasaaraddu soo saartay, kaas oo khilaafsan xeerka guud ee siyaasadda waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Xeerka cusub oo caqabad ku ah horumarka waxbarashada dalka. Haddaba gabagabadii, mudane madaxweyne, waxaanu ka rajaynaynaa kana codsanaynaa in aan ardayda reer Soomaaliland hortaada lagu dulmin laguna kala soocin. Ayaan dib ugu noqon taariikh ahaan intii aan wasiirkan cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub iyagaa samac cusub aanay iman mas-uuliyiintii ka horreysay. Waxay noo arkeen inaan nahay stakeholders ama daneeyayaal. Sidaa darteed, markay noo soo bandhigeen xeerkani, waxyaa badan baa ilaa 415 ayaanu nidhi waxaan jecel lahaa in laga bedelo. Wayna aqbaleen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, waanu bilownay in aanu wada hadallo. Hase yeeshee, waxaa cajiib noqotay markii maamulkan cusub uu yimid wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusub, in halkii arrintii aanu isla joognay inta laga gudbay la yidhi laga soo saaray nasharad kaamil ah oo uu yahay tirsigeedu 01/2018 tii waxbana laga tashan. Hase yeeshee, wasiirka cusub baan u tagnay, wuuna soo dhaweeyey, wuxuu yidhi waxbaynu ka qabanaynaa, laakiin waxaa la yaab leh oo aanu aad iyo aad u qaadan weynay xeerkaasi oo ka soo horjeeda. Haddaan hadda shirkan jaraa'id kuma faahfaahin karo, ilaa 6 qodob ayuu 100% ka soo horjeedaa xeer 77/2018. Ama ardaygu ha ahaado mid faqiira ama gurigu qofku doonaha ka soo jeedo, wixii qalinkiisi u gooyo ayuu qaadan jiray. Sidaa aawadeed, waxa ayaan darra runtii noqotay oo waxaanu la qiweynay nagu noqotay. Arrinta aanu ka hadlaynaa waa xuquuq ardaydii soo dadaashay ee 12 sanadood wax soo dhiganaysay, ee muxuu ahaa dadaalkii iyo kaalintii waxay u soo dadaalayeen, wuxuu ahaa in ay ku mutaystaan qalinkoogu, wixii dadaalkooga si qalinkoogu wuxuu u gooyo inay goostaan oo ay helaan oo xuquuqdaa helayaan. Ogolaanay, laakiin qodobada ka hor imanaya ee ta kooraya ardaygii Soomaalilanka u kala saaraya arday Soomaaliland iyo ardayan Soomaaliland ahayn, waxaan ardayda dhammaan waa arday Soomaaliland ah. Waxay wada galeen imtixaanka qaranka. Waxa kaloo aad uga yaabannahay imtixaankii qaranka qaadeen ardayga ku soo baasay kii dhacay uu dhacay ama waxa ka dhaco maxaa public ama baraytada ka dhacay ardaygii soo baasay, labadii soo baasay inaad mid tiraahdo xaq uu leeyahay midna uma lahayn, maxaad xaq ugu qaadisay marka way. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.